كانت يخلنا صباح هاي ما شاء الله وقلها إلى النفس كهلا إن شاء الله أروح عن إليك وتشينا سفر بخير قمينا وكأنه أجد بذي سلامي نبنتين صاحب ذي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مانتا وحنو بوغشو قابان كتغني جامعة عانكا أغسفورد يونيفرسيتي جامعة داس أورنتي أدونك آد لوغي يقانو أو جامعة قديمية جامعة دا وحال أساسي كن يلحية ساقاشنكي تاريخ دو مركي هيد ووقتي آدو فق أو إلا كن صنو كهر هيد حلق الأساسي جامعة داني waxyaabaha caanka ku tahay ama maadooyinka ay number 1 ka qaaday adduunka waxa kamida researchka waxa kale oo iyadana ay aad ugu horeysa arts and humanities sidoo kale life researchka iyo medicineka waa kaalinta saddexaad ee adduunka oo dhan kaga jirta social science-ka waxa kamid tahay maadooyinka ay aad ka caanka ugu tahay ee jaamacada kale kaga horeeyso natural science-ka isaga sidoo kale iyo engineering-ka oo iyadana ay kaalin muhiim ah ay kaga jirto jaamacadani waa jaamacadda labaad ee ugu qadiimsan dunida number 2 ga jaamacad la aasaaso waa jaamacadda labaad ee dunida ugu horeysay jaamacadan Oxford jaamacadan Oxford waxa ay bixisaa koorasyo tiro badan oo waliba ay kalmaha ugu horeeyay kaga jirta adduunka tira ahaanba waxay bixisaa 44 koors oo kala duwan ay jaamacadan bixisaa oo ay ardayda ay wax ka barataa jaamacadda Oxford waxaaba researchka ugu dambeeyay ku guuleysatay waxa kamida talaalka caanka ah ee imika dunida oo dhan ugu badan ee la isticmaalay AstraZeneca la yiraahdo ee COVID-ka lagu la tacaalo AstraZeneca talaalkaasi runtii wuxuu adduunka ku qabsaday waxa weeye cimiladiisa ayaa lala qabsan kara oo maartay fudud markaas wuxuu talaalkaasi waxa ahayn karta talaagada caadiga ah ila 8 degree halka talaalada kale ay ila 10 degree oo qabow u baahan yihiin jaamacadan waxa ka qalin jabiyay amaba alumnigeeda waxa kamida ila 28 ku guuleystay Nobel Peace Prize winners dadka loo yaqaano ama dadka shahaadada nabada qaatay ee 28 kamida ayaa jaamacadan ka qalin jabiyay wax soo saarka waxa jaamacadani aad iyo aad runtii ay jaamacada kale iyadana kaga horeysa oo in la xusan badan waa jaamacadda soo sarta most talented researchers ama dadka xagga researchers-ka ugu abqarisan ee dunida